iyadoo maanta xisbiga mucaaradka ay waddani u lahaa ololaha doorashooyinka madaxtooyada Soomaaliland ayaa waxaa si ballaaran looga dabaaldegay deegaamo tiro badan oo hoos yimaada degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer, iyadoo ay deegaamada gaadheen wafdi ballaaran oo ka socotay xisbiga mucaaradka ee waddani oo ay hogaaminayeen siyaasi Muniir Axmed Cigaal iyo Xildhibaan Waabeeye, qaybna ay ka ahaayeen mas-uuliyiin sarsaro ka socotay xisbiga waddani. Waxaana si ballaaran waftida u soo dhaweeyey taageerayaasha xisbiga waddani ee degmada Qoryaale iyo deegaamo hoos yimaada oo ay ka mid yihiin magaalo yar Beer iyo Yirowe. Waxaana bulshada deegaamadaasi caddeeyeen inay taageero mug iyo miisaan leh u hayaan xisbiga mucaaradka ee waddani. Xisbiga waddani waxaanu ku biirnay markii aanu ka weynay dowladnimadii iyo wixii aanu u dooranay iyo baahiyaadkii bulshada markii aanu ka weynay dhammaanteedba ayaanu waxaanu dadka kale gooni aan qof waliba isagoo goonidiisa jooga iyo in milyaago ka badan oo inaga maqan iminka waxa ay go'aansaday qof waliba war Ilaahay hadduu cid kuu dhaanta ku siiyo halkan iskaga bax. Waxa weeye Yurowe, markaan Yurowe ka hadlo, Yurowe xukuumadda kulmiya waxba umay qaban, wax allaalay iyo waxay u qabatay iskuulkii waa qabiyo. Malaha cududda iyo codka dee in xisbiga waddani lagu shubo ka deegaan ahaan horay inu taayada isla meel dhignay guul maaha. Codka soo siin mayno, codka soo siin mayno. Dalka isbeddel buu doonayaa, madaxweyne isbeddelka waanu raacaynaa. Labadii boqolaad aan la rabo shalay nimanka adeerada iyo soo dhiibay waan ka xumay hadda inay waxaasoo kale iyagu soo qaadaan, laakiin iminka waxaan leeyahay labadii boqol waa anigaa kuu soo celinayay muusena sidaa ugu sheega dushka haa inaaf madow walaaluushka ma qaato waan ka xumay kulmiyana waan uga tacsidaynayaa midhaha dalayga haddaan duuduur ku liqi jiray doorkan waan hubsanayaa. Waxaa ku soo biiray maanta taageerayaal aad iyo aad u fara badan oo konton sare u dhaafay oo ka soo digirugtay xisbiga kulmiye. Anagu faare walaalta miyaa la disaara waxa la saaraday miyaa jirada meel kale la yakaa. Waxaan leeyahay anagu faani mayne 13-ka Noofembar ee bisha 12-aad ayuunbay kala cadaanaysaa eregaasan kale. Waxaa u taagnaydeen xisbiga cusub ee Cabdiraxmaan Cirro hogaaminayo yaa u taagnaydeen, waxaanaad u taagantihiin 24 saacadood oo u taagan yihiin oo waftida u sheegaya dadkaasi inay hadh iyo habeen u taagan yihiin xisbiga taageeradiisa awooddiisa maalkiisa inay geliyaan. Waxayna taageerayaasha gabagabadii u mahadnaqay siyaasi Muniir Axmed Cigaal iyo Xildhibaan Waabeeye iyo weliba mas-uuliyiintii ku wehelinayay safarkoodaasi. Waxaanu idiin soo saaminay walaalayaal xisbiga waddani oo ah xisbi deegaankana ku balaadhi doona insha Allahu tacaala Soomaaliland ay ku balaadhi doonto. Kuwa idiin imanaya meelahan marmaraya ee curadada baaqday ah ee aan horena sahankooda loogu guurin iminkana aan lagu guuri doonin, kuwa walaalayaal dhegaha ka furaysta, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dhalinyaradii halkan xisbiga u soo digirgotay ee ku soo biirtay waa la ogyahay oo anigu aniga hore magaalada lagu tilmaamay inay ohaayada Togdheertay, soo sidaa maaha miya aydan ahayn ma Bembas ohaayada Togdheer maaha, waa magaalada Togdheer degaamooyinka degmooyinka ugu dadka badan le weeyaan. Marka inuu dadkiina dafiro oo jiritaankiina dafiro dadkiisii dafiro runtii waa mid aynu ka filaynay, waa siyaasadda kulmiya ku shaqeeyo, taa waa idinka xaalsiinaya. Ayaa ma aaminsana burco galbeed iyo burco bari cadrabaciga ma aaminsana aniguna ma aaminsanay Qoryaale iyo ood weyne anigu codo ma aqaan, walaalaan u aqaanaa, weligooda walaalay ahaayeen, geela barta noo wada daaqa, hablahana geel badan baanu ka bixinaa hablahaasoo halkana noo waxaynu kaga baxaynaa waa farteenna. Waxaad ilaahay reer Qoryaalow boorin baad leedihiin, boorinkiinu bas male inaad arkayntu leeyahay rufaa la qaybinaya war hadduu deegaanka Qoryaalow ka jeedaayo. Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.